booliska kanada waxay raadinayaan laba nin ay ku tuhunsan yihiin inay iyagu yihiin kuwii ka dambeeyey dilka toban qof maalinimadii shalay shan iyo toban kalena dhaawacay dilarkan ayaa ka dhacay gobolka saskajuwan ee dalka kanada waxaana dilarka ay ka fuliyeen goobo kala duwan inta badanse dadka waxay ku laayeen xere halkaa ku taalla ee deganaayeen dadkii dalka loogu tegay boolisku waxay sheegeen markii ugu dambeysay laarko labadan qof inay wateen baabuur niisaan oo madow taariikdiisuna ay tahay taa idiin muuqata illaa iyo hadda waxaa la garanaya sababtan labada qof ku kalliftay inay dadkaasi maclala-aana u laayaan waxaase booliska gobolkaasu sheegay in dadka qeybtii ay doonayeen inay dilaan halka kuwa kalena meel khaldan xilli khaldan ay ku sugnaayeen booliska gobolkaasu waxauu ka codsaday dadweynaha inay u soo gudbiyaan wixii macluumaad ah oo ay ka heli karaan labadaa shaqhsi ra-iisul wasaaraha dalka canada ayaa weerarkan ku tilmaamay inuu ahaa mid argagixiso ah waxaana uu sheegay in qalbigiisu uu la jiro dadkii halkaa ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay daawadayaal wixii xogaa aanu ka helno arrintaa waxaanu idiinku soo gudbin doonaa barnaamijyadeena soo socda